kulankani oo ay soo qabanqaabisay hay'adda culimada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagaga hadlayay maandooriyaha, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana halkaasi ka hadlay culimadii, xildhibaanadii iyo mas'uuliyiintii kale ee ka soo qayb gashay kulankaasi lagaga hadlayo maandooriyaha, iyagoo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa. Waa dhibaatada dhalinyarada cimri gaabadka u keenaysa ka mid ah, oo bulshadeenii yacni jiilkii soo kici lahaa inta waxaa sdaa inta dhan waxaa u dambeynaysa cimri gaabad, cimrigooda ma dheeraanayo ilaahay iskale, laakiin waxaa waaye yacni cudurro xuna ku dhacaya oo ugu horreyso. Waxaan kaloo aragnay dad badan oo howlahaas daa'ima oo wuxuu ku yeelanayaa acsaabtii oo kacda, muxuu ahayto aggressive inuu noqdo, muxuu ahayto inuu wax dilo, inuu wax muxuu ahayto dhibaateeyo, maxaa yeelay maskaxdiisii xilliga uu isticmaalay daroogada iyo waxyaabaha acsaabta kiciya ayaa efeetadeeda ku jirta. Marka waxay la noqonaysaa bulsho la dhaqankii xumaanaya, waxaa xumaanaya hurdadii ka xumaanaysa. Maqaasidda shareecada Islaamkan horeya loo sheegay shanta maqaasidoo ugu waaweyn: ilaalinta diinta, mukhadaraadka dhibaatada diinta ku keenayo, in nafta bini'aadanka waa laisla ogyahay waxyaabahan maandooriyaasha oo dalka soo galay waxay waxa u dhibayaan diintii. Marka diintii in la ilaaliyana, culimada ugu horeysa shacabka iyo dowladda. Waxaa kale maqaasidda ka mid ah xifdu nafs, nafta in la ilaaliyo, mukhadaraadka naftiiba dhibaato u geynaya, dad kale ay dilayaan ay naftooda dhibaato isu geynaya. Waxaa ilaahay madaxa uga dhigay oo hadda madaxa ka ah jeneraal Xijaar, sidaan idiin sheegay, waa taliyaha kaliya oo hadda waxaad maanta ka hadlaysaan ee daroogadan iyo liwaadkan iyo qurunkan xaafiis gaara u magacaabay ee si ayrida ka baxa si gaara daroogada ula dagaalama xashiishka iyo qurunka. In lagu wargeliyo booliiska jooga saldhigyada ee kontaroolada dekedaha iyo garoomada, cid waliba oo rabta in ay soo geliso waddankan maandooriyo si tallaabada sharciga waafaqsan loogu qaado, waxaa soo jeedinaynaa in la diyaariyo xeerka ciqaabta maandooriyaha, kaasoo ku cadahay ciqaabta qofka keena, ka ganacsada, amba isticmaala maandooriyaha. Si loo helo bulsho nadiifa, waa in lagu ciqaabaa cid waliba oo geliyo. Waxaa kaloo jirta ardada jaamacadaha dhigta iyo ardada sigadiriga in iyakana isticmaalaan taabuga, oo loo aanayno imtixaanaadka xitaa ay ku dhaceen inuu sabab u ahaa taabuga, iyadoo ay bashaartuna jirta inay isticmaalaan. Adi bulshada si baahsan bay maandooro u isticmaashaa. Mar haddii ciladii la ogaaday, waddan Islaam aana aynu nahay, gaaladii xitaa dadka gaalada la dagaalamay inakuna Islaam baa nahay. Marka waxaa fiican bulshadeenna inay si wada jir ah maandooriha loo wada qabto. Waxaynu u haysanaana madaxdeenna oo inoo diyaar aha, oo maaragtay hadda CID-da si gaar ah maaragtay oo la dagaalamaysaa xaaladaha la xiriira ashaxumada isu soo taraysa iyo mukhadaraadka iyo maandooriyaha ku fidaya dalkeenna. Shirka asaga ah waxaa ka soo baxay talooyinkan soo socda: kow, in ilaalinta anshaxa iyo la dagaalanka mukhadaraadka la siiyo mudnaanta ay mudan yihiin, sida diintu farayso mas-uuliyadduna ay keenayso. In hay-adaha dowladda ku shaqada leh barnaamijkan asaga ah ilaalinta anshaxa iyo la dagaalanka mukhadaraadku ay samaystaan siyaasad midaysan, ay kaga qayb qaadanayaan ama ku wajahayaan xalinta mushkiladan iyada ah. Saddex, in qaybaha kala gedisan ee shacabka iyo hay-adaha dowladdu ay iska kaashadaan la dagaalanka mukhadaraadka iyo anshaxumada iyo wacgelinta. In si gaara culimada loogu fasaxo loona fududeeyo wacyigelinta iyo dacwada meel kasta ay tahayba. In dalka laga hirgeliyo hay-adda wanaag farista iyo xumireebidda ama hay-adda la dagaalanka anshaxumada oo hadda maqlaysan guddigeedii la akhrinayo. In si degdega loo joojiyo, in si degdeg ah loo dejiyo loona ansixiyo
sharciga la dagaalanka mukhadiraadka iyo shaxumada in la dhiso golo culuma oo dastuuri ah oo naga hubiya ama iswaafajiya waxa ka soo baxaya dawladda iyo shariicada islaamka xamse jaamac xuseen xamse woo star tv muqdisho